kamida ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada sagaalad qaybta lixdanaad ee muddooyinkii ugu dambeeyay tabar ugu socday xirada tabarada ee UK ay ku leedahay magaalada Baydhabo ayaa maanta halkaasii loogu soo gabagabeeyay taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed gaashaan la sare Ibrahim Cusmaan Maxamed Tifo oo tabarkani u soo xiray askartani ayaa waxa uu kula dardaarmay in ay ka dhaweeyaan hadafkooda ku aadan sidii ay u xoreyn lahaayeen guud ahaan dalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka socda in laga xoreeyo Al-Shabaab kaasi oo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed kaalin weyn ay ka qaadanayaana waxa sidoo kale taliyaha uu kula dardaarmay in laga dareemo waxyaabaha uu soo kordhay intii uu toobarka u socday waxa uu sheegay in xilligan looga baahan yahay in ay difaacaan dalkooda askartani oo aad u tiro badneyd ayaa waxa uu sidoo kale ugu dambeyn kula dardaarmay guul iyo gobnimo in ay dalkooda u soo hayaan taliyaha waajibaadkii intii loo ku siiyay iyo hawshii faraha badneyd iyo tacabkii hawshii lidan geliyay waxaan rajaynaynaa mareeda marka tagtaan ololkiin ku noqotaan inaan heli doono mere aan ku faraxno iyo hawl aan ku faraxno ka sugeyna Ilaahay haduudna cilmigii iyo tababarkii aad ku qaadateen dugsigan marka aad lagtaan goobtii dagaalka ama guuti sagaal aad la tagtaan waa inuu noqdaa mid fursadii waqtiga meeshan ku baxay dhididkii iyo hawshii ku baxday mareheedii oo dhab ah waan la arkaa hadii aad leedno qol biciidan aad ahaydeen waana dagaalamayseen dagaal badan oo soo gasheen laakiin waxa ku talagalaysiin in lidan geliyay dhiig cusub tababar cusub niyo cusub iyo tababar ciidan oo heer sare inaad qaadateen si aad daraadaad goobta dagaalka waa in laga fahmaa isbeddel inuu jiro waxaan rajaynayaa inaad maskaxda mar walba ku haysaan tababarka aad dugsiga qaadateen markii goobta dagaalka la tagay inaad xusuustiina mar walba maskaxda ku jirto macallimiintii hawshiidan geliyay iyo waqtigii la geliyay mareheeda waa inaan helnaa haddii aan leedno waxa tababarka aad u girteen 8 isbuuc ee ka badan waa in laga fahmaa inaad wax idiin soo kordheen goobta aad tagtaan oo ciidanka idinka ka tirsaneedeen iyo cadowguba inaadan fahmaan inay wax weyn iska kiin bedeleen waajibaad ballaaran baana sugahayo idinkii intii idin la mid ah kuwa korsada geli doonay kuwii horey u galayba aad iyo aad howl ballaaran baana sugayso guutada sagaalaad gaar ahaan ragga ugu horeeya la sugahayo oo sidii roobkii loo sugaa waa idinka waxaa idin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo nafurid dadaal dad xureen dal xureyn calaamadaha garbiyana ku xiran calanka iyo calaamada kale libaaxa ama shabeelka waa inaad kaga dhabaysaan calanka inaad difaacdaan libaaxna noqotaan nama libaax noqonin wax ma daafici karo calanka u dhimo u dhaawac libaaxna noqo soomaaliya soomaaliya xoogga dalka soomaaliyeed qaybta lixdanaad guuta sagaalaad gobonnimo iyo guul waa mahadsantiin Maryan Cali Nuur Marza CBA TV Muqdisho